waxaan shirkan jiray inuu qabanay annagoo ah beesha hawlarsama ama reer dhibaatooyinka iyo dhaliilaha lagu haya beesha ama deegaanadanada ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4.5 baa wax lagu qaybsadaa annagu haddaan nahay beesha hawlarsame xataa 5 ka mid malnihi, sababna waxa waa dowladda federaalka. Haddaba waxaan soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca xildhibaannimadayda kan beesha aan ka soo jeedo in dowladda federaalka ah tallaabadii ay qaada aan qaadi doonno annagana wax aan u qabanayno oo dambena aanay jirin. Tusaale haddaan soo qaato gobolka Geelaan degaynahay, 30 sano ee dowladda ay ka jirtay hal guddoomiye degmo aanan kama helin. 6 degmana 85% baan ku leenahay, qaar 90% baan ku leenahay. Targetkaas waxaa nagu haya waa madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah. Dhinaca kale markaan ka eego reerkan aan walaalaha nahay ee hadda xukuumadda noo haya, hal nin oo baagamuuda uma ogola reerkooda. Waxaa ugu dambeeya ninka habeen oran la magacaabay, bil baagamuuda ma ahayn. Aniga wiilkayga iyo walaalkay iyo adeerkayna 5 sano 6 sano 7 sano baagamuuda yahay, soo ma riixaan ma nihi, ma riixaan baa lagu sheegtay. Haddaanay arrintaas wax laga bedelin xisbiyada qaranka noocyadooda kala duwan, mucaarad iyo maxaafidba, cid allaaliya ciddii aan doonaan raacayaa. Waxaan deganahay xuduud 2 geesood 3 geesood ah. Waxaan leeyahay ceelal aan biyo ka cabo, waxaan leeyahay dhaqan suuban, waxaan leeyahay siyaasiin, waxaan leeyahay aqoonyahanno. Intaba haddii aan isku aadiyo waxay hadda laga bilaabayna waan isku aadin intaa iyada, waana ka howlgalaynaa dadkayga iyo dalkaygana anaa difaacanayo, deegaankayga anaa difaacanayo, ciidamada la geeyay gobolka Gedo. Waxaa aniga sarkaalkayga loo curyaaminayay oo sarkaalka kale ee qaraabada laygu sheegay aan ahayna loogu gurayo, waa in aniga beeshayda madaxa looga garaaco, waa in aniga askartayda lagu lumiyo. Anigu askari unbaan awoodaa miyaa? Ma awooda miyaa sarkaal? 10 sano ku bilaataa oo generaaladayda ay bannaanka jiifaan, maxaa loogu diidayaa gobolka? Cayaarta haddaanay wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxaa sarkaalkayga iyo generaalkayga gobolka loogu diidan yahay? Maxaa kan kale ee ka yimid qari doqod iyo meel aan la aqoonin maxaa loogu wadaa? Sidaas walaalo ku ahaan mayno, qabiil ku ahaan mayno, deegaanna ku ahaan mayno. Waxaan soo jeedinayaa hadday ehelnimo jirto oo wax wada qaybsi ay jirto oo awood qaybsi ay jirto, arrintaas si degdeg ah in wax looga bedelo. Haddii laga bedeli waayo, haddii laga bedeli waayo, saad u shaqaysa dowladda federaalka aan u shaqaynayaa, taas waa nagu ballan. Qoys iyo qabiilba waa ka wadaagno, waa ka tashan, waa ka go'aan qaadanaytaa iyadaa.